مدحوينها مامولكا خاتومو علي خليف قلايدو مدوين كي ودن بيهي وضحد الله نبضاين كلتش راي حكومة دا سومالي لان إسلام مركاسينا مالين تي شلايا هيد لغه ريستاقي إن او كردوفو غغدا ديارة دها مغالة دا بو هودلي وحانا او سفر قورا كغسو عرابي مغالة دا بو هودلي عانا مغالة دا برعو كسو قلبيهي قدوميها قبل كتوكده مركي او مستر قلايد سو قاري مغالة دا هرقيسا قارهان هوتيل أمباسا دور وحوغا او لحليد وچيدة دا سفر كيسا كديسكا ما او سينين ورباهنتا وانا لغا ديداي ان ورباهنتو وحمو قاله لغا قادو اسلا وقت يرو كوبان كدبنا وحاو كدوفاي قرون كديارة دا هاي عيقال عنا وراركو اي شيغيان انو اوكو عتماي ودن كچبوتي هالكاسي او كغا قيب غالي دونو ودهادل كيو سعودي مامول كيسا اي حكومة دا سومالي لان علي خليف قلايد او مدوشان اي اللباتان sano kohor ah ay ugu dambeysay magaalada Hargeysa waqtigaasi oo sida la sheego uu ka mid ahaa dadkii aasaasay Somaliland ayaa waxa dhinaca kalena faahfaahin kooban ka bixiyay safarka Cali Khalif Galayd wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yasiin Haaji Maxamuud Xiir Faraton Khalif waa run Hargeysu saakayimi isagoo ka soo ambabaxay dhinaca iyo gobolka Buu Hoole magaalada Buu Hoole soomaaray wadada laamiga ah ee soo marta maxayto ee dhinaca iyo laascaanood ka tibaada ee soo gasha burco ee halkan saaka ku soo waabeystay ee halkan uu diyaarad Djibouti u socday isaga iyo rag la socda ay ka raaceen ee dabcan waxaan filayaa inuu u socday ama uu mataqaana u jeeday shir isaga iyo jabhadii sayo ama kooxdii sayo jabhadda Soomaaliland dawladda ay ku wada hadlayeen wada hadallo ugu socdeen aan sidaas ayuu markaas kaga ambabaxay madaarka Hargeysa waa sidaas geesti kalena madaxweynihii hore ee Soomaaliland Daahir Riyale Kaahin oo ku sugnaa waddanka Faransiiska ayaa soo gaaray magaalada Hargeysa ana irida madaarka ku soo dhaweeyay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee wadani ahna musharax madaxtinimo ee xisbigaasi oo uu heliyo ku xigeenkiisa iyo saraakiil ka mid ah xisbiga mucaaridka ee wadani madaxweyne Daahir Riyale Kaahin oo saxaafaddu isku dayday inay wax ka weydiiso xaaladda dalku ku jiro waa uu ka cudur daartay laqwi oo aan iska ilaalinayna ilaahay roob hayno keenay ilaahay abaartan ummadda ka soo korto ilaahay roob anfaca xayawaankiisa bini'aadankiisa ilaahay oo degdeg hayno keeno caam yaala ummadda ilaahu naxariistaada ilaahu waan ku baryaynaa ilaahu naga aqbal al-fatih xasan maal lider تلفزيون كارتين مقالة هركيسة